intiina nala socotayba waxaa halkeedii ka sii socota fadhaxaddii isdeynta ciyaareed ee loo bixiyay iskomeso Boli, taasoo ay ku lug leeyihiin macalinka kooxda Juventus Antonio Conte, ciyaaryahanka daafaca kooxdaas uga ciyaara ee Leonardo Bonucci, ciyaaryahanka dadabka khadka dhex uga ciyaara ee Simone Pepe, iyo kooxo kale oo ay ka mid yihiin Lecce iyo kooxda kale ee Bologna, iyo sidoo kale ciyaaryahanno gacanmugooda. Daafaca kooxda Juventus ee Leonardo Bonucci ayaa halis ugu jira in 3 sanadood iyo 6 bilood ciyaaraha laga mamnuuco. Simone Pepe oo isla Juventus ah ayaa isna laga yaabaa in sanad laga mamnuuco garoomada. Dhanka kooxaha, Bologna ayaa 2 dhibcood iyo 50,000 oo euro laga jari doona haddii lagu helo, halka kooxda Lecce loo dhaadhicinayo heerka hoose ee loo yaqaano Lega Pro. Sida uu sheegay dacwad oogaha Stefano Blatzi, xukunadaasi waa kuwa ku dhici kara dadka doortay inaysan samaynin baaq dembi qarasho ah, wax loo yaqaano plea bargain, oo hormarisa si xukunka ku dhici lahaa looga khafiifiyo. Kooxda Udinese ayaa iyana wajihi doonta ganaax 50,000 oo euro ah, maadaama ay ciyaartoydeedu ku lug lahaayeen ciyaarahan la istaayay. Warka ugu weyn ayaa ah in daafaca Juventus ee Bonucci dacwadan loo soo geliyey, taasoo ay ugu wacan tahay waqtiga uu ku sugnaa kooxda Bari ee isla dalka Talyaaniga, iyadoo saaxiibkii ay isku kooxda yihiin ee Pepe ay arrintiisu khusayso waagii uu u ciyaarayay kooxda Udinese. Marco Di Vaio ayaa sidoo kale halis ugu jira in sanad laga mamnuuco garoomada, iyadoo dadka kale ee ganax sugayaasha ah sidan loo soo jeediyay xukunadooda sida uu qabo dacwad ooga Blatzi. Nicola Belmonte ayaa ugu badan oo 4 sanadood ayaa loo jaray, Simone Bentivoglio 3 sanadood iyo 6 bilood, Stefano Guberti 3 sano, Salvatore Masiello 3 sanadood iyo 6 bilood, Badeli 3 sanadood, Daniele Bortanova 3 sanadood, iyo Vives oo 3 sano iyo 6 bilood garka loo geliyey. Lecce ayaa ku eedeysan inay ogeyd in ciyaaro la isdaayay oo lagu sharatamay, sidaa darteed madaxweynahoodii hore Rico Samarero oo kooxda iska iibiyey ayaa lagu wadaa in 5 sanadood ciyaaraha laga mamnuuco. Tababaraha kooxda Juventus ee Antonio Conte ayaa isna laga yaabaa in 15 bilood garoomada laga mamnuuco, iyadoo ay wehlin doonto ganax lacageed oo ay dhici karto in garka loo geliyo, walow la sheegay in xanibaadda dhanka garoomada ihi ay qusayn doonto oo qura inuu soo fariisto kursiga kaydka ama uu soo galo qolka labiska, balse uu wadan karo howl maalmeedkiisa caadiga ah ee xerada tababarka kooxda Bianconeri. Maxamed Xaaji Xuseen Raage, goalfm.net.